assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasoo dunida nagala socotaan waabinimo arbaca bisha februarina ay sii gelayso 16 sannada 2022-ka qodobada aad barnaamijkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a rabshado xooggan oo maanta ka dhacay degmada awbare ee gobolka faafan kadib laba wiil oo dhallinyaro ah oo halkaasi ay ku dileen ciidamada ammaanku qaar ka mid ah baabuurta laanqeyrta cas ee dalka etoobiya oo lagu afduubtay galbeedka gobolka oromiya iyo baarlamaanka dalka etoobiya oo mar kale go'aan ka gaadhi waayay xaaladda emergensiga ah ee dalkaasi saaran dunidana waxaa ugu waaweyn dalka ruushka oo ciidamadiisii dib uga qaaday xuduudka uu la leeyahay dalka ukrain qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhowaada barnaamijka waxaa igu weeriyay saaxiibkay cabdulaahi santaag oo alaaba ka faallooda xaaladaha geeska africa islamarkaana indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi etoobiya cabdulaahi soo dhowow haddii aan ku bilowno xaaladda dowladdeegaanka oo maanta qasnayd meel ka mid ah gobolka caasimaddu ay ku taalo ee faafan magaalada awbare ayaa la sheegayaa halkaasi inay rabshado ka dhaceen islamarkaana haatanba xaaladda degmadaasi qasan tahay maxaa halkaasi warara aan ka helaynaa aad iyo aad aad umaadsan tahay cabdixakiin ummadda soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walba ay joogtaba salaan kadib haddii aan guda galo barnaamijka degmada awbare inqilaab weyn ayaa hadda ka taagan oo shacabku ay sameynayaan taasi oo sababtay ama ay ka dhalatay laba wiil oo dhallinyaro ah oo midna ardayba uba ahaaba ay ciidamada federaalka etoobiya ay dileen ciidamo halkaasi ku sugnaa oo si weliba iyadoo magaaladaba aysan wax markaa mudaharaad iyo waxba ay ka jirin ay xabad un iskaga fureen islamarkaana ay u geeriyoodeen taasi oo sababtay shacabka ilaa iyo maanta in ay xaaladda magaalada ay degi weydo islamarkaana ciidamo badan oo new boolisa iyo ciidamo kaleba meesha la geeyey oo la doonahaya in lagu dejiyo xaaladda iyadoo shacabkiina la kala fijina islamarkaana shacabka ay wadooyinka weli ay taagan yihiin labadan wiil ayaa si lama filaana loo dilay oo ciidamadu xabada ugu fureen islamarkaana hadda wax dowladda dowlad deegaanka soomaalida ay kasoo saartay oo war ah oo isla lagu marinaya ama ay ku sheegayaan inay cadaaladda lagu mariyo labadan wiil dadkii dilay ee ka dambeeyey oo shacabkuna haddii loo sheego laga yaabo inay ku degi lahaayeenna ma jiro waan gartay ma jirtaa sabab la ogyahay oo rasmi ah oo labadaasi dhallinyarada ah loo dilay ma jirto cabdixakiinow dhallinyaradan dhallinyaro yaryar weeye dhallinyaro hadda ama urur ku sii jirayna ma aha ama rag mucaarada oo maamulka iyo dowladda tahay ee maaragtay mucaarad ku ana ma aha niman hub watay oo ciidana ma aha niman khamraysan oo balwad isticmaala ma aha niman dhallinyara oo arday ah weeyo oo yaryar ah islamarkaana dilkoodu meelo badan ayuuba hadda gaadhay oo hadda saameyn badan ayuu bulshada dowlad deegaanka soomaalida iyo ku yeeshay labada nin sida loo dilay si qaabdara ay ciidanku xabad iskaga fureen islamarkaana waxaa ku geeriyootay labada dhallinyarada shacabkiina weli wadooyinka ay taagan yihiin islamarkaana ay ku doonayaan shacabka ay ku dalbanayaan inay xaqoodii ay helaan dhallinyaradan la dilay oo cadaaladda loo marsiiya dadkii sida arxandarada xabadda ugu furay labadan wiil ma jirtaa xiisad ama dhibaato ka taagnayd degmada awbare intaanu dhicin dilkan maya cabdixakiinow maalmihii ugu dambeysay waxay muran siyaasadeed iyo arrimo siyaasadeed ay ka tagnayeen magaalada jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka soomaalida hase ahaatee magaaladan awbare waa magaalo inta badan iska xasiloon oo magaalo degan waa magaalo saxmiyad badan oo xuduud la leh deegaankan somalilan marka lama garanayo sababta hadda ay labadan wiil loo dilay waxaa un lagu qiyaasayaa inay si uun maaragtay khalad ah loogu furay xabadda islamarkaana ay u geeriyoodeen labada arday waan gartay haddii aanaadno dhinaca etoobiya galbeedka gobolka oromiya waxaa la soo sheegayaa in lagu afduubtay qaar ka mid ah baabuurta ay isticmaalaan ururka laanqeyrta cas ee dalkaasi etoobiya cidda afduubatay iyo sababta loo afduubtay maxaa ka ognahay horta markii koowaad ma aha baabuur lagu afduubtay ay hay-adaha samafallada ay leeyihiin galbeedka deegaanka oromiya hadda waxaay labadan gaari ay ahaayeen laba gaari oo lagu adeegahayay shacabka dhibaatadu ay saameysay waxaana iska la hay-adda red cross etoobiya loo yaqaano marka labadan gaari waxaa lagu sheegay in ay dabley hubaysan ay afduubteen islamarkaana meel hadda ay ku sugan yihiin aan war loo haynin waxaa kaleeto la xusay oo hay-adda red cross war kasoo baxay ay sheegeen inaysan ahayn markii koowaad oo sidan oo kaleeto gawaari ay hay-addu leedahay loo afduubto waxaana
loo aaneynaya inay afduubteen ciidamada xoreynta Oromia oo duurka ku sugan sababtoo ah in dabli kale oo meesha ka hawlgashan malaha in waxa meesha isku haya dagaalamaya waxay u badan yihiin galbeedka ka dagaalamaya ciidamada xoreynta Oromia iyo ciidamada dawladda federaalka Ethiopia ee dawladuna kulli dabcan in maysan ciidamada dawladda haday afduubtan meel ay geeyaan ma garanayaan waxaan loo aaneynaya in ay afduubteen ciidamada xoreynta Oromia oo tuhunsanaa maalmihii ugu dambeeyay ba hay'adaha samafalada inay war ka geeynaayaan oo dawladda ay u jaajuusayaan meelaha ay ku sugan yihiin iyo waxa ay qabanayaan waan gartay wali waxaan ku jirnaa in xaaladaha dalka Ethiopia baarlamaanka dalka Ethiopia maanta wuxuu mar kale ku guuleysan waayay inuu qaado ayaa la soo sheegayaa in xaaladii degdeg ahayd emergency ahayd ee wadankaasi saarnayd maxaa xaaladaasi ku dhagan oo laga qaadi lahayd wadanka baarlamaanku sameeyay muxuu maanta go'aan cad uga gaaray Cabdixakiin oo baarlamaanka arintan ay waxa weeyay maanta keenayn waxay ahayd in arintii xaaladii degdeg ahayd ee dalka Ethiopia awalba uu ku jiray sidii looga qaadi lahaa iyo sidii loo kordhin lahaa baarlamaanka uu kala safanaayeen 63 xildhibaan ayaa codaysay oo isla markaana diiday in xaalada degdegga dalka lagu soo celiyo halka 23 ay ka aamuseen tira ka yar ayaa sidoo kale taayagana waxay soo jeediyeen in ay u gacan taageen in ay wadanka lagu soo rogo xaalada degdegga isla markaana wadanka oo ku sii socda xaaladda degdegga ah ee wadanka uu ku jiray baarlamaanku markii ay ku kala jabeen oo xaaladii lagu kala jabay waxa go'aan laga gaaray oo isla markaana hay'adda maaraynta gudiga baarlamaanku ay fareen in laamaha ay qusayso dib loogu celiyo isla markaana iyagu wixii ay ka soo saaraan oo baaqa la ogaado xaaladda degdegga dalka Ethiopia ayaa lagu saleeyay in uu dhibaato badan u geystay intii degdeggu u jiray iyadoo shacabku ay dhaqaalahooda hoos u dhacay ganacsiga hoos u dhacay iska socodkii magaalooyinka oo iyada naftarkeeda ka qayb qaadanaysa horumarka shacabka oo magaaladan markii laga tago magaalada kale la tago dadku ay u safraan ay dhaqaale badan magaaladaasi kale ay ka helaysay dhaqaalihii hoos u dhacay waxa kale oo maaratay wadanka ay hoos u dhigtay baa la yiri soo galistii dalka ay soo dalka dibadiisa laga soo galahayay iyo isku safarkii magaalooyinka waaweyn ee maamul goboladyada ama ismaamulada ayaa waxa weeye hoos u dhacay marka waxa hadda dib loogu celiyay laamaha ay qusayso iyadoo garsoorka laga codsaday in ay bil gudaheed ay ku soo xaqiijiyaan iyagoo u marahaya sharciga iyo kala dambeynta iyo dastuurka uu leeyahay dalka Ethiopia aad baad u mahadsantahay Cabdullaahi waxa kale oo aad war ka haysaa ama aad macluumaad nooga haysaa xiisadii u dhaxaysay wadamada Ukraine iyo dalka Ruushka dalka Ruushka maanta waxa la leeyahay ciidamadiisii ayuu dib uga qaaday xuduudka uu la leeyahay dalkaasi Ukraine xiisadaasi xaggee wax marayaan maxaas ka soo kordhay horta dalka Ukraine gobolkan hadda la isku muransan yahay Ukraine hadda uu ku haysto dalka Russia ama Russia ay ciidamadaba hadda ay ku soo daad gureeyeen xuduuda murankaasi muddo ayuu soo socday iyadoo dalalka galbeedka sida Mareykanka oo kale galbeedka sida Mareykanka Canada Australia UK wadamo badan ay ka falceliyeen isla markaana ay marar badan Russia ugu hanjabaayeen inuusan ciidamo uu halkaasi geyn karin dagaal uu ka ridi karin hase ahaatee Russia naftigiisa isoo ku xumeeyay wadamadaasi ayuu ciidamo meesha ku daadgureeyay waxaana waan waantan hadda ugu weyn ka qayb qaatay in ciidamada dib loo soo celiyo dalka Turkiga oo madaxweyne Tayyip Recep Tayyip Erdogan oo kaalin weyn ka qaatay saaxiibna la ah ama xulufaba la ah dalka Russia ayaa sidoo kale ka qayb qaatay in ciidamadan dib loo celiyo isla markaana waan dhaxda labada dal dhaxdooda la dhigo wada hadal lagu dhameeyo sidaad ogtahayba dawladda waxa weeye madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu marar badan ku soo celceliyay in xaaladan si hoose loo dajiyo gamco galjiro hoos baa loo dhaqaabay Soomaalidu taasi oo kale tahay in maartay hoos loo wada hadlo oo wada hadal lagu dhameeyo wuxuuna sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga safar u aaday dalka Imaaraadka Carabta oo iyadana uu kala hadlayay sidii ay arintan u soo dhaxgelin lahaayeen oo si wada jir oo wanaagsan oo maaragtay saaxiibtinimo ay ku jirto loogu soo dhameyn lahaa colaadanka taagan labadaasi dal aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibey halkaasi wuxuu ahaa saaxiibka Cabdullaahi Santaag oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dunida intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idinkala tageynaa nabadgelyo.